شركه نتفلكس ayaa bilaabaysay in macaamiisheeda kor istaagto in ay wadaagaan password-ka account-ada ay ku leeyihiin website-ka ama application-ka Netflix. Talaabadan ayaa imaanaysa muddo kadib ayadoo shirkadda Netflix looga bartay inay dhiirigeliso dadku inay wadaagaan password-ka account-ada ay ku leeyihiin shirkadda Netflix. Isbeddelkan ayaa loo sameeyay kadib markii shirkaddu ay weysay dad ku dhow 1 milyan oo macaamiisheeda ka mid ah. Shirkadda Netflix ayaa u baahan qarash farabadan iyo macaamiil bixisa qarashka si ay u soo saarto filimaanta iyo musalaadka ay u baahan tahay inay ku soo bandhigto platform-keeda. Isbeddelkan cusub ayaa shirkadda Netflix rajaynaysa inuu ku soo kordhin doono macaamiil farabadan, ayadoo markaas rajaynaysa macaamiishaas inay noqon doonaan kuwo password-ka hore u isticmaali jiray account-ka dad kale. Isbeddelkan cusub ayaa dhaqan galayay 13 bisha March ee sanadan 2023, ayadoo markaa isbeddelkani ay kala duwanaan doonto qaabka uu saameynayo wadamada. Shirkadda Netflix ayaa isticmaalaysa halka aad joogto iyo lambarka gaarka oo aaladaada si markaa ay u xadiddo dadka isticmaali kara account-kaaga. Shirkadda Netflix ayaa beddelaysa istaraatiijiyada ganacsigeeda, tan oo ka dhigan in ay soo dhammaadeen maalmihii shirkadda Netflix ay ku dagaalami jirtay sidii ay u heli lahayd dad badan oo daawada aflaanteeda. Waxayna markan xoogga saaraysaa sidii ay lacag fara badan uga samayn lahayd daawadayaasheeda, ayadoo markaa isku dayaysa inay si toos lacag uga qaadato isla markaana dhinaca kale ay advertisement ku soo bandhigto si shirkadaha kale ay uga qaadato lacagtooda advertisement-iga, ayadoo markaa xoogga saaraysa sidii ay lacag fara badan uga samayn lahayd macaamiisheeda iyo daawadayaasheeda, tan oo ah markaa isbeddel cusub oo wax badan ka bedeli doonta habkii ay u shaqayn jirtay markii hore.